السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليك وايد السلامي مركلة يا موقال عصب سود واد ولاليك قاليقا يقرا على نقطة ده مع المهان انك مشغولي سفر ير وميل دير عن حين ايا دان ايقا سوكشن ان شاء الله من الكسور الله تهدو الله ادمو سيديني في دياشن قرفة بنا يا نوسع عندونو انت كوريا دو حاجين صديقو وقيرة ان شاء الله هلا فافية هنا لقى فايد سبيل الله سود واد ان كليب كان هدو إلهي محوقها للربا قصير و هادا كور دعادي و حنون اهيت و لوغا بدبادي بريادة اللي قبل بدن و ولالا اح يو أصحابتي دان و انفعيسا و حاكالون ماركتي دي رجلين اسي نقونيسا قبر حال يسو دوبتي عط قبر داس و هادا كور دور مر هادا كور نيسو وداكتي ماركتي سلق سادانيتو و يقول لهادي ماركتي een dhunta waxa iga taala buru buradaas oo hadda heer igu gaartay in ay igu yara weynaato oo maaragta waxna aan ka xasan kari waayo hadii aan wax yar qaado sida baaga iskuulka aanu qaato kala culayskiisaas isaameynaayo qandana aan dareemayo xilli walba kaniini aan cunayo xanuun baabiyo si xanuunkeeda aan isku ilaasiyo een reerkiigana ma ahanay tiricid oo maarkino maanta in layga qalo ama in layga daweeyo oo sida yaani u fududahayo maarax saas inay itriban jeclahay ma ahan ee way igu soo weynaanaysa oo dib ayaan ka dareemay in maaragtay ay ii keenayso oo xooga caafimaadkaygi sidii rabi u soconaynin ayada awgeeda marka gabadhaas yarta waxaan leeyahay horta ilaah subxaana wa tacaala ayaa caafimaadka baxsho caafimaadka ma ku siiyo midda kale burooyinka iyo waxyaabaha qofka kasoo baxo ee lama sahlado ee ilaahay baa qadarta wax kasta waa qadar allah laakiin lama sahlado ee hadii maanta ay ku sahlanayn ama ay ku fududayn in aad iska daweeyso ama in dhaqtar inta u tagto ee baashan xaaladda u dambeysa lala mara ay saawooda isamaxaadu ku ahayn horta ha sahlanin xagaaga allah subhanahu wa ta'ala u bandhig een ilaahay bari salaatul leel duko salig nabiga istighfaarad iyo xuqalada aqriso oo badso si ilaahay caafimaad degdega faraj degdega oo kuugu furo baashan sababkeeda een way iska dhib badan tahay burooyinka dhunta ka soo baxa ama meelaha qaar oo badan jirka ka mid ah een ana waxaa jirta gabar walaashay ah iga yar ila dhalatay een hadda kor dhunta saaso kala burooga soo baxda laakiin buradaasi tu xanuunay ahayd cid ogeedna ma aysan jirin iyadoo cid na ogeyn oo maaragtay een qofna ogeyn laakiin xanuun aysan jirin ee dhunta gabadha markaas u fiirso xoogaa aad ka dareemayso sidii qof oo cayilan oo kala maaragtay dhunteedan xoogaa wax weyn maba loo maleeyay jirnal qofna waxmay ku qaadan jirin oo waxaan maxay tarmis dhigi jirin ilaahay laakiin maalintu kula doonno waxa ku haya kaasoo saaro ama uu kuu soo ifiyo si iisi ayay kugu cadaanayaan gabadhaas iyadoo ilmihiyada qada u qaato iskuulkii imaad mara gurusa usoo gashay waxay maata xijaab iska siib xijaabkii iska siibeysa sidii qof dhunta muruq ka galay oo kale ayaa dhunteeda hal mar wariq dhahday muruqii waxay akaa way ku sii siyaadeen gabadhi way xanuunsatay ilaa ay heer fadhi weyso meelay tagtay halley masaajo dhuntaas aan ka ahay habeenkii waxay noqotay gabadhaas dhunteeda ama qoorteeda in saas inta loo fadhiisiyo barkima lagu tiirtiirso saan ay dhihi weyso saan ay dhihi weyso xanuunkaasaytu la arkaayo markaas yacni qadar iyo wax soo socota ayuu ilaahay ku ifinaya cid ugma aysan jirin marka wixii ilaahay kuu ifinaayo waa kuu ifaayaan sila subaxii walaasha dhakhtar ay tagtay raaj ayaa la saaray isla guriga ee deganeed dabaq kor hoos istaali ee istaalkii tagtay raaj imikal saxaa dhaa buro ayaa kugu taalo dhuntaada buro ku taalo ee bax halkaas aad ee meel halkaasoo iskaan lagu iskaan soo saar iskaankii markii lasoo saaro waxaa la ogaaday inay tahay buro buradaana ay weliba tahay midda qaliinka ah ee midda dawada laga cuno aysan ahayn isla markii la ogaaday inay buro tahay gabadhii xanuun ku taagnaa waa laga qaaday yacni ilaahay maalintu wax ku tusaayo asaga waa kuu ifinaya gabadhi markii oo maarkino xanuunkii ilaahay ka waday wixii dhuntii xataa wax oo waxaa loo soo gelsho qofka markii dhunta xanuunaysaan loogu gelsho oo kale ayaa loo soo gelshay maadaama dhunta ay xanuunaysaan iisaan mid aysan dhihi karin markaas laakiin lasoo sheegay inay buro tahay haddana buro qaliyana tahay xanuunkii hayay cerbad caaradeeda looga siibay ilaahay idinkiisa yacni
kabaha loo gelishay oo dhaqtar aad buro ay ugu taal hawl kale ayaa loo furay. Markaas dhaqaatiir iyo tagtay buradii waa la baarbaaray, cudurro badan ay kansar iyo waxaas ay markii hore ka baareen waa ay ka waayeen, waxay dhan waa ka qaleena. Markay ka qaleen isla wadanka Kenya joogna guryada looga qalay. Marka waxaa dhacday wixii ay kasoo baxsheen, marka qanjirkaas tayroodka ayay kasoo dhex dhalatay, waa laga qalay. Markii laga qalayna waxaa dhacday in kadib lasii baaray wixii gabadha laga soo saaray. Kadib waxaa la dhahay bil kadib waxaan kugu aragnay kansar bilow ah, qanjirkan kaa saarna ku aragnay, kan kalena waa inaan kaa saarnaa. Walaashay hindigii halkaasay aaday, weliba iyadu baaritaanbada lagu sii sameeyey, qanjiri kalena waa laga saaray. Alxamdulillah maantana waa ay fiican tahay. Marka wax walba hadduu ilaah kugu talagalay inaad qabato, qabasho ayay leeyihiin. Marka haddii qanjirka hadii wax kaasoo baxaan buro ah ama wax si ah, horta ha sahlanin. Anigoon gabadhaas maanta walwal gelinaynin, muru gelinaynin, haddana waxaan ku dhiirigelinayaa wax walba inay leeyihiin dadaal, xilli time wax laga qabto inay leeyihiin. Maanta marka haddaad leedahay ma awood waxa lagaa rabaa inaad ilaahay maarkino u sheegto oo aad tiraa yaa rabbi dhibkaanaan dareema ilaahayo waxal kheyr qabo degdeg iiga keenaad tiraahdo. Maahan heer aad gaarto inaad waxna qaadi weyso, kaniinina aad ku noolaato haddii ay sheekadu noqoto. Kaniiniga laftirkiisa sad afakti uu leeyahay, dhibaato uu leeyahay, waxa laguu keeni karaa asaga ruuxasa dhib kuu keeni kara, keliya dhibaato u geystaa, xibno badan oo jirka badan dhibaato u geystaa. Marka intaa kaniini badan laqlaqi lahayd oo aad xilliba samayn lahayd, isku day reerkaaga wax walbo yihiin inay maaragtay xaaladaas ay ku dadaalaan oo lagu baraarugo in baaritaan aa u baahan tahay. ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo. Waa kuu duceyn ra ilaahay kuu caafiyo. Weliba waxay tiri dad badanaa kugu xiran, dadka dad fiican inay ku jiraana laga yaaba oo ducadooda la aqbalaayo. Waxaan rabaa in laiisoo duceeyo gabadhaas dhalinyarada ah ee da'yarta ah ee maanta xanuunkaas haayo, macnaha dhuunta ka xanuunsaneyso. Buradaas ilaahay irid khayr qabto ha uga furo, caafimaad taaman ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Walaalahay qaaliga usoo duceeya wax walbaana time iyo waqti wax laga qabtay leeyihiin, inuu ilaahay awood u siiyo siday ugu dadaali lahayd ama siday uga hortegi lahayd wax walba oo waxaas ay yihiin, ama caafimaadkeeda ilaahay uu siin lahaa. waxaa laga yaabaa haddii xataa qalliin kale ee tahay laga qalliin karaysata ka caafimaado, laakiin maanta reerkeeda isleeyihiin ma awoodaan. raalliga noqda haddii maanta aa kala xamaqashan fiidiyooga. marka aan u duceyna insha allah aan ku dadaalna mar walba inuu ilaahay subxaana watacaala uu maarkino qofkii xanuun soo sheegto, inaan u duceyn aan ku dadaalno. ayadana waxaan leeyahay rabbi ha caafiyo, caafimaad taama ha siiyo. dad badana waxaa jira xanuuna haleesa ku dhaceen, ilaahayna markay alla baryeen oo allah ku xirmeen oo irid qeyr qabto u furay oo caafimaad siiyey ka bogsadeen ayaa jiro. marka adigana rabbi waxaad weydiisataa inuu kaa qaado. salaatu leylka duko ilaahay usoo kaco, ilaahay bari maalinka jimcada hadda saan oo kale xilliga dambe ilaahay bari. saliga nebiga iyo xowqalada xilli walba akhri, istikfaarta badi. insha allah biidnillaahi alkariim allah wuxuu kuu fuli doonaa irid kheyr qabta. kuwo badan oo adigoo kale oo nala soo wadaagina jira ama aan na ogeyn ama aan na aqoon ee dhib maaragta xanuun noocaas ama xanuuno yaryar la dhiban, wax kasta oo maanta ku haaya allah ayaa kaa qaadi kara. la soco ilaahayna bari oo weydiiso. waxaa jira nin caalim ah hadda kahor shiikh ah oo xanuun beerka uga dhacay, muddo dheer isagoo weeltiis ka qarinayay, maalinka dambe lagu dhahay waxaa kuu dhiman bil inaad dhimato oo beerkaaga xataa beeridna ma galo, daawana ma galo, waa uun quusto. markaas ilaahay naxariis lagama quusto. wuxuu sameeyey qolkiisuu galay, qolkiis markuu ilaahay uu baryey timir iyo biyo iyo malab uu qolka gashtay, kadibna ilaahay uu baryey. isla waqti yar gudaheeda ilaahay wuxuu u sahlay qof oo macnaha meelahaas geeyey, yacni u sheegay in marka beeritaan la samayn karo. alla baa ku guuleyay. markii meeshii la tegoo la baara waxaa la arkay waxba iyadan loo beerin beerkiisa, oo beer laba bilood ilma laba bilood jira beerkiisa lamid ah oo loo beeray ayaa la arkay. yaa uba ilaaha u beeray baryadii uu ilaahay baryayay, ilaahay qalwada u qalwooday, qol ayuu isku xiray, ilaahay buu baryey. wuxuu isirmaadaawa nafsi kaa dhaceyso waa inaa qolkan gasho ood rabbi caafimaad ama dembi dhaaf aad weydiisataa, inuu xataa geerid waa caafimaad uusan kugu dhibin uu isdhahay. rabbi ayaa beerkii xanuunsanaa ka baxshay oo beer nadiifa oo yariisa gelshay. waa lala yaaba markii la arka. marka baryada alle
lagama quusto naxariis allan lagama quusto walaalahayga qaaliga waxa idinla meel buu joogtaan maalinimo wanaagsan ilaahay aan weydiisana caafimaad degdega inuu nasiiyo dhammaanteenna qof walba maanta xanuun yariis dareemayaan allah ka qaado qofkii xanuun weyn dareemayaan allah ka qaado dhammaantoodna caafimaad degdeg ha ugu bedelo haddaad maqlaysaan baabuur iga raali noqda meel laamiga u dhow ayaan joogaa oo macnaha meesha aan joogaa laamiga baabuurta u dhow marka xoogaa waxaa yeeraysa waxanka iyo waxyaabaha baabuurta walow aan guri ku jiro haddana waa aan maqlaa marka raali noqda ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad dhammaanteenna intii xanuunsan allaha caafiyo intii dhimata allah unaxariisto annagana ilaahay kuwidhinta gadaashisnama fidneeyo ilaahayna tawxiidka hanagu dilo marka waxaad leeyahy meel boo joogtaan galabnimo wanaagsan laegsaad kamuntiga waa xaggiina fikradaha quruxda badanna waa xaggiina walaalayga qaaliga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.